waxaan ku horbaraynaa buuxinta hubanta ka banaanatay guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waxaan la soo gaaray hal musharax ayaan loo soo gudbiyey, waa xildhibaan Qaasim Cabdikariim Cilmi. Marka sidaa daraaddeed waxaan rabnaa in arrintaas ku horumarno. Haddii macnaha musharax hal qof noqdo, runtii aadan ugu mahadinaynaa beelweyntii arrintaas ka dhexaysay. Sida lanoo sheegay, way soo tanaasuleen xildhibaankaasa loo ogolaaday. Marka maadaama ay saas tahay, inaan ka dhigno gacantaag haddii arrin kale ay jirin, marka inaan maaragtay saas arrintaas inaan ku dhammaysano. Okay, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada ogol soo jeedintaas in xildhibaanka loo ansixiyo gacanta taagan. Dejiya yaa diiday yaa ka aamusay. Okay, mahadsanidiin. Xildhibaano sharaf leh, natiijadii aan ku dhawaaqaynaa forumka MSAKE waa 150 xildhibaan fadhida. Laba xildhibaan ka aamustay, xildhibaan diiday ma jiro. 158 xildhibaan waa ogolaadeen odaynta xildhibaan. 148 ayaa ogolaatay, labana waa ka aamustay, diida ma jirto. Sidaa daraaddeed xildhibaan Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo xildhibaan Qaasim Cabdikariim waxaa loo ansixiyey inuu ka mid noqdo guddiga dastuurka. Aadaad u mahadsantihiin, waana ansax, saas ansax ku tahay. Aadaad u mahadsantihiin. Qodobkaas waan ku gudubnay waxaan galaynaa qodobkii kale. Macnaha tii warbixinta ahaa waa hal qeybiyo, taas waa ugu qeyban un. Qodobkii ahaa xisaabeed waa taas, waa qeyban un hal qeybiyo. Waxaan u yeeraynaa guddigii adhoo committee ahaa loo diray arrimaha xabsiyada iyo dhibaatooyin ka jira xabsiyada maalintay dalka caasimada goor ku tahay. Marka guddigaas uu guddoomiyaha u ahaa xildhibaan Jeneraal Bashiir. Marka guddigaas aan kusoo dhaweyneynaa inay warbixintii maqli muuqaal balugu maaragtay golaha kusoo dhigaan. Aadaadiin guddiga kusoo dhawaadeen, waa mahadsantihiin. بسم الله الرحمن الرحيم. قدونك عندنا يشرف عليه بعض الصفحة حافظة إذا بنت وسلامتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مغلسا أي السلام عليكم. هذا ما شاء الله قد جينا واحد كور قد هوري oo baarlamaanka warbixin keenay. Guddiga markii la dhigaysay guddiga la magacaabay, guddiga
aniga waan ogaanahay markii wey horeysaan ashirnay waxaan u go-aansanay ma wixii hore inu endorsement ku samaynaa oo qaadanaa mise waa gudagalnaa arrintan oo inuu ku hadlana magaca baarlamaanka shaqadii baarlamaanka waxa la aynu qabanayno taasaanu horeynay waxaanu soo diyaarinay macluumaad gaaraya ilaa iyo 516 bayj ayaanu ku wareejinay guddoomka macluumaadkaas waxa isugu jira laba fayl oo waaweyn galka koowaad waxaanu ku soo riday wax allaale wixii assessment oo hore loo sameeyey waxaa ku jira 6 assessment oo xabsiga lagu tegey waxaa rabnaa dokumenti aanu noqday dokumenti lagu shaqeeyo in meel lamaga maaha waxaanu ugu talagalnay inuu noqdo raadraac wax IT ka dambe anfici kara waxaa ku jira daraasaad hore loo sameeyey oo ay sameeyeen unson waxaa ku jira daraasaad UNODC ay sameeyeen waxaa ku jira daraasaad ay sameeyeen xeer ilaalinta ay sameeyeen waxaa ku jira assessment anagu aanu sameynay iyo questionnaires intaas waa hal fayl wey faylka labaad waxaanu soo gelinay wax alaal wixii evidence ah waxyaalaha qaar kuma soo bardhigi karo qofku xaq waxa ku waxaa jira wax yaraa confidentiality magaca inta xabsiga xiran waqtiga lagu xukumay magaca xeer ilaaliyaasha gargarsiga waxaasoo dhan dalkan ku jiraan laakiin wax la bardhigi karan maaha waxaan ku talinaa marka guddiyada qaabilsan cadaaladda xaqul insaanka amniga iyo difaaca inay fiiriyaan galkaanu soo diyaarinay intaa markaan ku gudbo xabsigu iyo xaaladiisa warbixinta aad arki doontaan laba qeyb weeye qeybta anagaanu diyaarinay oo tan tusayna maanta waay aad arki doonta warbixin u badan anagu waxaanu qabanay anagu waxaan aragnay anagu waxaanu soo fiirinay laakiin waxay jirtaa inaanu la falgalnay wax annaga ka badan waxaanu aragnay hay-addii garsoorka waxaanu aragnay xeer ilaaliyihii waxaanu aragnay unson dhammaantood waxay soo gudbiyeen warbixinadoodii waxaan u mahadcelinayaa marka horeysa horumaanu qaayaa guddiga in alaal intarnetka fadhiyinta hoosoo shaqaysaba shaqadii fiicnay way qabteen waxaan kaloo u mahadcelinayaa bahda maxkamadaha bahda garsoorka garsoorku waa rukun la siman baarlamaanka lala siman wa xasaaladiisa leh sharatiisana mudnaantiisana leh waxay nala qaybsadeen xogtii ay hayeen waa ugu mahadcelinaya waxaan arkay guddoomiye baashi waxaan guddoomiye saalax waxaan guddoomiye maxkamadda racfaanka maxkamadda gobolka iyo xeer ilaaliye dhammaantood waa aragnay macluumaadkay soo diyaariyeen qolooyin warbixinta ay keeneen waxaanu garanay galkay ku jiraan waxaan uga mahadcelinaya daahfurnaanta ay si daahfuran loogu sheegay waxa meesha ka jira waxaan rabaa inaan idiin kormeero xaaladda xabsiga warbixinada marka badankooda iyo jaarjkooda iyo waxooda dhan waxa ku jiraan galkaanu ku haynaa xaaladda xabsiga ku jiro marka ay noqoto caafimaadka waa xaalad aad u muhiimsan waay kow marka ay noqoto oo garagtar meesha dumar ay ku jira tambax isu baahan caafimaadka meesha waa liidataa marka ay noqoto waxbarashada wax manhaj oo meesha ka jira maba jiranba haba yaraatee oo waxu baahan in hadda la furo oo loo sameeyo marka ay noqoto amniga waa waqtigii hadoon jira lasoo weeraray xabsi laftii sadhexdiisaa ka dhacday caqabado badan baa jira marka oo tiro yarayn oo u baahan in wax laga qabto marka ay noqoto cadaaladda markay noqoto garsoorka markay noqoto waxaanu ku dadaalay inaanu soo koobno wax alaal wixii brasiisku sharciga qabin lagu dhaqmo oo qofna aanu u xirnaan soo dhacaan taana maxaanku waxaan sheegaynaa wax dacwo ka fog 23 inaanu soconin maanta garsoorka naftigiisa waa jeclaan lahaa inaanu ka hadlayno maanta meeshaan fadhiyaan garsoorka sharciyada lagu dhaqmay waa sharciy outdate ah waqtiga uga dhammaado wey ama waa hor la sameeyey wey sharciga maanta la isticmaalay oo khaldan waxaa kaloo ka maqan sharciga qoyska maba jiraba xabsiga kilometer 7 waxa ku xiran waa dad xukuman oo keliya 80% dadkaas waa askari waay ama xabo dhaawac ha noqoto ama dhibasho ha noqoto ama dhib ay igu su gaarsiin ha noqdaa
waxaan ku talin lahaa waxaan kula talin lahaa guddiga difaaca inay arrintaa dabagalaan oo ay arkaan ciidankeenna maxay isku dilaayen maxay xabsi ugu dhawaan ciidanka dembiyada ugu badan ciidankaa kala waxaana lahay way yiriin ciidamada kaleeto ama boliiska noqda ama asluubta ama marsibidda inay waxba isku dhufaan laakiin ciidanka militariga aada isku xabadaya dhibaato badan baa ka taagan kow ciidan kan kaleetana boqolkiiba sideetan dhinaca kale mashaabba ku jira boqolkiiba atan waa dad dhalinyara jenaraal waxay su xildhibaanada waxaa socota dood warbixin muhiim u ah shacabka soomaaliyeed khaasatan xabsiyada dhibaatada ka jirta buuqu aada u farabadaya xildhibaanka warbixintiisana lama dhegaysanayo adinkoo raalli ah xildhibaankaana dhegaysana dood marka waxa alaal wixii macluumaad aanu soo diyaarinay waa qoran yihiin meeshay yaallaan waxaan ku tali lahaa keliya halka lagu qabo baarlamaanku ma yara rajada baarlamaanka lagu qabaa ma yara xildhibaanada mas-uuliyadda saaran ee ummaddan ka saaran ee dalkan ka saaran inay seyfa u wajahaan waxaa jira waxaan example idin siinayaa 2023 xeer idaayaashii iyo joodishayaashii la qoray maxkamadda loo qoray mushaar ma qaataa waqofka mushaar qaadana xeraalaliyaha ama xaakinka maxaa ka sugeysa waa arrin u baahan in lagahadlo baahanta kow amnigooda ma sugna iyaga laftigooda marka waxaan kusoo gabagabeynaya waxa weeye waxaan kusoo gabeynayaa baraka oo igula socosiin doonaa wixii aan anagu hore usoo qabarnay qeyb ka mida waa mahadsanta asalaamu calaykum بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قدومك شرفت له حلبان هذا شرفت له وحبيبك سلام على صلاة سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدى غيال وحن جعلان لهم وحير شقاء الله برتين وحن كينا مانتا إن حوغانا لدغيستو يذكر راليا جاي وحي مهم متهاي دمان دلخا يددخا in sha allah waxaan rabnaa inaan halkan kusoo gudbino warbixin dheer oo ka kooban 55 bog oo aan dhammaantood halkan lagu aqri karin laakiin si kookooban in sha allah rabno inaan idinku soo gudbino sidaa la socotaan golahan waxaa laga hor aqriyey warbixin ay soo diyaariyeen guddiga arrimaha bulshada guddiga xuquuqul insaanka iyo guddiga cadaaladda oo ahaa runtii warbixin ka hadlaysay arrimaha xabsiga iyo xabsiyada iyo dhibaatooyinka ka jira guddoomiyaha golaha shacabka mudane sheekh aadan maxamed nuur madoobe wuxuu go-aamiyey in guddi loo saaro arrintaas xabsiga si loo soo ogaado waxyaalaha ka jira runtii waxay ahayd 17-kii August 2023 markana la magacaabay waad dareemi kartaa waqtiga dheer aan qaadanay maanta oo 31-ka August ah waxaynu u qaatay inaan ka soo shaqayno muddo 1 sano ah 12 bilood iyo 12 maalin marka waad dareemi kartaa muddadaas aan la maqnayn intaas waa la shaqaynayay waxaase jiray laakiin caqabado yaryar oo u baahnaa runtii markaas oo ka mid ah in maxaa laaay golaha shacabka uu galay fasax 2 jeer ah intaan shaqaynaynay golaha guddiyada lagu kala jiro oo xubinta guddiga ku jirtay ay maalina u shaqo tagaysay guddigeeda maalina ay imaanaysay golaha marka fursad badan ma jirin marka saasay tahayna waan dagaalnay waxaan u malaynayaa guddiga ugu horreeyey ee inta la magacaabay warbixin soo celiyay inaan nahay insha allah waxaan rabaa inaan warbixintii halkan ka bilaabay waa 55 bog laakiin waxaa isku dayaa inaan kusoo kobo 30 daqiiqo haddii ilaahay raalli ka noqdo intaa yar waxaan jeclaan lahayn inaa xoogaha dhegiin ama amaysaan insha allah
warbixinta guddiga waxay tahay waxaa usoo qaadeena qaybqeyb guddiga markii la magacaabay 17kii agoost 2023 wuxuu u fariistay shirkii ugu horreysay 18kii agoost 2023 waxaan go'aansanay inaan u shaqayno inaan samaysano jadwal shaqo oo faahfaahsan iyo sida loo shaqayn lahaa. Halkan waxaa iga soo muuqda warqaddii uu guddoomiyaha nagu magacaabay annagoo ka kooban 9 xubnood oo guddi ah. Kadib 18kii agoost waxaan u fariisanay shirkii ugu horreeyey, waxaan isa soo qaadnay inaan u shaqayno si joogto ah ee xabsiga iyo dhibaatooyinka ka jira iyo baahiyaha laga soo sheegayo xabsiga iyo maxaabiistaba. Aan runtii u kuurgalno soon ogaano waxyaalaha jiro, golahan aan kula soo noqono. Waad dareemi kartaa waqti intaas leg 12 bilood iyo 12 maalin waxaa la maqnaan iyo arrimaha maantana halkaan ku soo gudbino. duruufo jirjiray ay jiraan waa u soo daahnay, laakiin alxamdulilah maanta ayay noqotay inaan warbixintii aan soo gudbino. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaa ugu horreyntii aan la kulmay wasiirka wasaaradda howlaha guud oo markaas uu wasiirka ahaa wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii nagu qaabilay aan markii aan waraaqaha u kala dirnay wasaaradaha iyo hay-adaha qaabilsan xabsiga. waxaa markiiba ka soo jawaabay wasiirkaas hore wasiir Ismaaciil Sheekh Bashiir, oo runtii aan ka wada hadalnay xaaladda xabsiga. waxaan u sharaxnay waxyaalihii aan ku soo aragnay xabsiga, kormeeradii aan soo samaynay, baahiyaha dhismo, ciriiriga ka jira, iyo sida ugu baahan yahay in xabsi la helo ama kan si qaaba loo dayactiro. waxaan ka codsanay wasiirka inuu tago xabsiga isagoo kaashaday jeedadiisa. runtii way tageen xabsiga, way soo arkeen, waxay nala soo wadaageen dhowr maalin kadib. bil kadib waxay nala soo wadaageen warbixintan ayay keeneen oo ah waxay soo sameeyeen naqshadii sore waxyaalihii dulqaata. walaba warbixinayeen insha allah marka wasiirka la fariisanay oo naqshad, waxaanu ka codsanay inuu soo sameeyo naqshad iyo habka ugu fiican la samayn karo. wuxuu nagu soo celiyey waxaa naga kulmay markii dib loo yimid wasiir ku-xigeenka wasaaradda iyo injineero la socday. waxay noo keeneen buuggaas haysano gacanta ku hayno iyo dhismahaas oo naqshadaasi soo sameeyeen oo ay dhaheen waa xabsi casri ah. haddii loo baahan yahay in xabsiga laga kaaftoomo, in xabsi noocaase la dhiso. waxay noo sheegay in xabsigu uu hayso dhul aada u weyn oo cabirkiisu yahay 300 mitir lagu dhiftay 200, lagana samayn karo xabsi weyn oo standard ah oo la jaanqaada caalamka, kaasoo leh masaajidkii, ciyaarihii, goobihii waxbarashada, garoonkii ciyaaraha, meel wax walba loo samayn karo. naqshadaas ayay soo sameeyeen iyo xafiisyadii iyo wax walba xabsi u baahan yahay in laga sameeyo. marka waxaan u mahadcelinaynaa wasiirkaas waqtigaas joogay iyo shaqada uu nala qabtay intii uu joogay. wasiirka hadda jooga cabdisalaam waas aragnay, aad buu u mahadsan yahay. isagana wuxuu noo sheegay in meesha uu kasii wadi doono boqoshooyin uu ku tagi doono xabsiga, wixii hoola laga qaban karana dib ay u bilaabi doonaan insha allah. shaqadii uu noogu xigtay waxaan la kulnay wasaaradda waxbarashada ee hogaaminaysa wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Nuure Mustaf, oo runtii markaan tagnay xabsiga aan ku soo aragnay inay jirto baahi badan oo dhinaca waxbarashada ah. waxaa meesha ku jiro dad dhalinyaraha aada u tiro badan oo runtii loo baahan yahay in la dhaqanceliyo. maskaxdii meesha ay ku galeen iyo dembiyadii ay galeen laga tirtiro, loo sameeyo rehabilitation, dhaqancelin, la baro maxaa ku dhahaa skilliskii farsamooyinka kala duwanaa iyo inay helaan waxbarasho. runtii sidaa la socotaan xabsiyadii hore, qofka maxbuuska markuu xabsiga kasoo baxo dhammaysto wuxuu ahaan jiray qof yaqaana farsamo lasoo baray, ama ha barto faryaamo, ama ha barto fuundi, ama korontiista aado, ama tubiiste, ama maxaa ku dhahdaa, wuxuu soo bixi jiray isagoo shaqiyaqaan ah. laakiin hadda waxaad dareemaysaa in maxbuuska markuu xabsiga kasoo baxo isagoo ciil iyo caro qaba inuu soo baxayo, haddana fal dembiyeedkii dib ugu noqonayo. waxaa la rabaa markaa in maxbuuska intuu xabsiga ku jiro
إن لو قلنا عليه ماشى دين تلو بره وهو الأخلاق تلو بره يسوى شقيس الكرة أو فرحسان يدرك بوسيد الغسل عليه مركز وزير دو أكل هذا اللي هم تويد لا شيء وزايد أو حبر شيء يتعلم تفرع مركز وحي موكلان مركز بنبوح عن حبس الجيني مناهش كل دوان بوبك كل دوان حبس الوحى كفر اللبا قلاص أما اللبا فصل oo runtii arday wax lagu baray laakiin waxay dhamaatood ahaayeen wiilal wax gabdha ah dadin gabdha hadda xabsi ku jira aad u tiro badan yihiin marka sanadkii hore aan tagayne December waxaan ugu tagnay 13 gabdhood dalal marka tagnayna waxaan ku soo aragnay 73 gabdhood oo meesha ku xiran marka waa dareemi kartaa in kororka iyada naftooda gabdhaha ee dambiyada hadda waxay u baahan gabdho yar yar oo u baahan rehabilitation iyo maskaxda in la bedelo wax la baro dambiyada fudud ay ku xiran yihiin runtii laakiin waxay u baahan yihiin ayaga naftooda inay ilaan kala baro xabsiga waxaan ku soo aragnay meesha waxa yaalo shaqaamo oo lagu baro gabdhaha ee dhartulida way maasan tahay wasaaradda iyo wasiir dowladaha waxaa la socday maalintaas wasiir dowladaha la socday wasiir ku xigeenka Yuusuf Cusmaan Daqare oo runtii aan uga mahadcelinayno siday uga soo jawaabeen dalabkii aan u dirnay waxayna ku wasiiradu sheegtay in ay geyn doonaan macallimiinta daraa la qaatay 3,000 ahaa iyo kuwa hadda soo baxayba in qaar ka mid ay geyn doonaan xabsiga oo ay shaqo tagi doonaan dadka meesha ku soo aragnay waa oo macallimiinta ahaa waa maxbuus xabsiga dheer ku xukuman laakiin dad wax soo bartay ahaa markaa la sheekaysanay waxay haystaan shahaadooyin sarsare haystaan insha allah waxaan rajaynaa marka macallimiin iyo in loo helo dad culamo ah oo runtii dadkaas diintana bara dhaqan celiya kulankii saddexaad waxaa la qaadanay wasiirka caafimaadka xilibaan Cali Xaaji Aadan marka isaga waxaan u sheegnay baahi caafimaad oo halkaas aan ku soo aragnay runtii isbitaal ee maahan meeshaas meel horta daawutiilay ama dhaqtar joogay waxaan u tagnay qol yar oo aad u kulul oo daawooyin dhiga xitaa ay aad u kululaanayso waxaan u sheegnay wasiirka inuu wax ka qabto oo maxabiista meesha ku xiran waxaana loo sheegay in qofka maxabuuskii xanuunsada loo qaadayo loo wacayo heerkiisa oo la leeyahay wiilkaaga ama gabadhaada way xanuunsan tahay waxaa loo baahay inaad daaweysatid maxabuuskaas marka inta la xiro katiinad lagu xiro loo qaaday isbitaalada meesha lagu soo daaweynayay qalashkana ay bixinayeen reerkii uu ka soo jeeday ama uu ka dhashay waxaan wasiirka u sheegnay in baahidaas laga baxo wasaaradda caafimaadkana ay geyso dhakhaatiir iyo daaweyn ay geyso runtii wayna geysay way ku maasan yihiin wasaaradda caafimaadka ugu horreeya wasiirka waxay geeyeen ambalaas oo baahi weyn loo qabay oo runtii aada u fiican iyo dhakhaatiir iyo daawo laakiin hadda markaan ku noqonay waxaan jeclaan lahaa wasiirka inuu fadhiyo ama uu maqli doono wax daawaa ma oolin waxaa arki doontaan isbitaalka waxaan ku soo aragnay marka aada ugu maasan yahay wasiirka kulankeena afraad waxaa la qaadanay taliyaha ciidanka booliska soomaaliyeed jeneraal Sulub Axmed Firin oo runtii aan ka wareysanay isaga markaa waxaa la socday CID-da waxaan ka wareysanay xaaladda sababaha loogu hayo maxabiista saldhigyada loogu hayo waxaa xabs maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay 24 saac kadib in la geeyo maxkamad marka wuxuu noo sheegay baahi badan oo markaa jirtay xabsiga cariiriya iyo dadkii dalbanaya in lagu sii hayo ilaa maxkamad la geeyo meeshaas waxyaalo badan baan ka hadalnay runtii baahihii aan ka hadalnay jeneraal Suub iyo annagana wax badan buu ka qabtay runtii booliiska hadda si aad u shaqeeya waynu ku baahsan yahay jalanka ee hawshaas uu qabtay waxaa kaloo aan la kulanay taliyaha ciidanka Asluubta oo aan ka wareysanay baahiyaha ka jirta xabsiga dhexe xamar iyo xabsiyada kale dalka wuxuu noo sheegay in baahi badan ay ka jirto oo ugu horreysa xabsigaas oo dhisan yahay 114 sano oo u baahaya runtii in xabsi oo casri ah la helo xabsigaana wax badan laga qabto xabsiga dayactir badan buu galay laakiin hadda uma baahna waxaa suurgal ah in xabsigaas uu dumo maxabiista ku jirta iyo dadka meesha jooga in dhibaato ay kasoo gaarto marka insha allah wuxuu xabsiga u baahnaa booyadaad biyaha oo nadiifka loogu dhaamiyo dharka maxaabiista raashin iyo wax walba marka janab kale insha allah ka wada hadalnay waxaan kaloo aan la kulanay gudoomiyaha gobolka Banaadir
gudoomiyaha gobolka banaadir waxaan la kulanay 12 September 2023 waxaan u sheegnay in xamsiga xamar uu yahay waa u sheeg xaafad ka mid ah gobolka banaadir loo baahan yahay in haddii xaafad ka mid ah gobolka banaadir wax la siiyo xamsigana wax la geeyo waxaa ku xiran dad muwaadiniin ah u baahan dhaqan celin waxaa ku xiran dad xoriyadda laga qaaday marka waxaan ka hadalnay inuu geeyo marka maxaabuusta raashiin alaab weelasha wax lagu cuno iyo qalabka maxaa loo baahan yahay xabsiga marka insha allah gudoomiyaha waxaan u malaynayaa qayladeena waxaa la yidhi geesi xantiisa ma mooga waxaan u malaynayaa qayladeena shalay in maxaabiis ay ku heleen xoogaha yar uu ku baasaya gudoomiyaha isaga haddii aa qaylinay qaylo walba waxa yeerto waxaa la yidhi qoon baa faa'ido u ah marka haddii xabsigii shalay qayladeen uu ku helay gudoomiyahana uu ku geeyey laba neef geela raashin iyo dhar aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa mudane gudoomiye waa maadsan tahay waxaan kaa rajaynaynaa inaan ku ekaan hadda iyo labadaas neef geela xabsiga wuxuu ku yaallaa gobolka banaadir waxaana mas-uulka ah adi sidaad xaafadaha mas-uul uga tahay buu xabsiga mas-uul uga tahay marka waxaa laaga baahayaa mudane gudoomiye gudoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada muqdisho yuusuf xuseen jimcaale in xabsiga uu il gaara ku hayo uuna la socdo baahiyaha iyo xabsiga ka jira ugu daran tahay dharka maxaabiista iyo raashinka iyo waxyaalaha kale daruuriga ah gudoomiye marka la aad baa umaadsan tahay haddii intaa samaysay waxaan markii hore aan ka qornay xoogaa yar eed jeedin ah laakiin hadda haddii dee waxaas ay dhaceen waa islaa harnay waxaan kulankeen toddobaad aan la yeelnay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada marwo fardoose cismaan cigaal oo runtii aa meeshan laba jeer saddex jeer uga mahadcelinayo waayo waxay ahayd qofkii ugu horreeyay baahiyaha aa dalbanay si degdega uga soo jawaabay wasiiradda hadday fadhiyaan way maadsan tahay hadday maqan tahayna way maadsan tahay mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh wasiiradda waxaan kala hadalnay inay geyso gaari bas ah oo laga sameeyo shabaqle laga dhigo oo maxaabiista marka laga qaaday xabsiga ee la geenayo maxkamadaha lagu geeyo laguna soo celiyo wasiiradda way ka soo jawaabtay si dhaqsiya uga soo jawaabtay way maadsan tahay waxay noo keentay gaari bas ah oo aada u fiican oo marka runtii halkaa waxay xafladii wareejinta gaarigaas waxaa joogay gudoomiyaha guddiga jenaraal bashiir cabdi maxamed waxaa joogay xubnihii guddiga gudoomiye ku-xigeenkii nadiif maxaan ku idhahdaa luul xildhibaan luul iyo maxaan ku dhaha xildhibaanada iyo xasan budul intii markaa guddiga markaa meesha ku joognay qofkaa ka tagay raalli ahaado baskaas wasiiradda baskaasay noo keentay baskaas waxaa laga dhigay shabaqle baahi badan buu daboolay wuxuu qaadayaa 50 maxabuus waxaa lagu geeyaa xabsiga waa lagu soo celiyaa wasiiraddana aad bay u maadsan tahay gudoomiye hortaada ayaa lagu mahadcelinaynaa shaqadaas ay qabatay aad bay ugu maadsan tahay sidaa ayaa ugu wareejinay waxaa noogu xigay kulan aan la yeelanay wasiirka cadaaladda xuseen macalin maxamuud oo runtii aan kala hadalnay baahiyaha ka jira xabsiga maadaama uu yahay wasiirka cadaaladda isaga ayaa waxaan kala hadalnay waxyaalo badan oo baahi ah oo xabsiga ka jirto runtii wuxuu noo sheegay in dadaalban ay hayaan ay rajaynayaan inay wax badan ka qabtaan dadaalkiisa wuxuu dhalay in xabsi cusub hadda oo laba dabaqa laga dhisayo xabsiga gudihiisa oo uu qaadi doono 500 ciriirigii firaha badnaa ee xabsiga lagu qabayna runtii oo loogu kaaftoomi doono mudane gudoomiye xildhibaanada sharafta leh waa kulankii aan la yeelanay kulankan wasiirka cadaaladda xuseen macalin maxamuud xasan macalin maxamuud insha allah waxaa kaloo jiray waxaan kulan la yeelanay oo kale aan la kulanay wasiirka diinta iyo ciqaabta mukhtaar roobo cali oo aan ka codsanay inuu meesha u diro culimaawuddiin dhaqan celiya ee maxaabiista meesha ku xiran runtii baraad diinta xabsiyada waad ogaan jirteen dadkii soo gaaray waxay ahaad meel diinta lagu barto maxabuuskii la xira 5 sano ama 6 sano 7 sano lagu xukumo wuxuu soo bixi jiray isagoo shiiqa oo caalima oo diinta akhriya oo axaadiista bartay tafsiirka bartay isagoo wax yaqaan ayuu soo bixi jiray waxaan ka codsanay wasiirka inuu dad u diro oo u diro culamo meesha dhaqan celisa dadka diintana barta wuu naga ballan qaaday laakiin nasiib daro ilaa hadda ma arkin culimmadaas dadkaasna weli nama soo gaarin waxaan rajaynaynaa wasiirka
إن أودر دونا العلماء داس لقنا علساء ما وحبرته دت كاس وحنا نوحي نوحي حلال يا جودي خرنا كا مدن سلطان محمد محمود ورمتي أكوار السنة حالة حبس غير محبس تحران إصابة وحريهين إنه عيد أكليهين بنبيض على كوكب بدل وحنا شيء إن سنة كلا بكون أفر لباتن بعد بنبيض وكوكب بدل سنة دي قدم بيه وحنا شيء سديت قبل هذا سنة كان يفل بنبيض دعي يفل بنبيض كده على بكون سد حري لباتن لم وحاب بدل سديت قبل يفل بنبيض كده دعي markaa waxaad arkaysaa in dambiyadu ay korreen laakiin waxa noo sheegay in buluuska aad u shaqeynayo oo runtii hadii buluusku xiri aad u shaqeeyo oo nabadgudu ay aad u shaqeyso waxa badanaya in la soo qabto dambiyeyaasha runtii waana waa waxa dhacay aad ay u shaqeynayaan buluuska iyo nabadgudu sidaas ay waxa ku baatay in la helo marka dambiyeyaashi ayna fakan oo inuu ku maasiyo nabadgudu iyo buluuska shaqada ay qabteen waxaan ugu xigeen wada gudoomiyay iyo mudanayaal hay'adda la yiraahdo hay'adda UN ka waxa ugu horeeyay hay'adda la yiraahdo UN UNOSOM UNODC oo ayana ka shaqeeyso xabsiyada dalka oo runtii uu kaalin badan ka qaatay warbixin badan ka diyaarisay si aan ka arki doontaan gabadha soo diyaarinay runtii waxa la kulmay gudiga intiisa badan insha Allah wax kale jiray hay'adahaas dhowr jeer ayaan la kulanay waxa u shaqnay baahiyo badan oo ka jira xabsiyada loo baahayo in wax laga qabto muddo gudoomiye mudanayaal waxaan maalintii taariikhda 13 August aan tagnay xabsiga dhexe xamar annagoo soo kormeerayna xaaladda xabsiga ka jirta iyo baahiya ka jira waxaan soo ogaanay in xabsiga uu sidii hore ka sii daray oo u baahan yahay hadda gacan ku heen waayo waxa ka baqayna in xabsiga uu dumo dhibaato badan uu geysto maxabiista meesha ku jirta ciidanka waardiya iyo dadka dhan marka waxaan rajaynaynaa xabsigaasi inuu gacanta la galo xabsiga xaaladiisa waxa ugu horeysaan oo u yaalaa meesha waa meesha biyaha ay ka dhaansadaan maxabiista waa dareemi kartaa labada tubo saddexdaas tubo meesha yaalo waa dareemi kartaa in baahi badan oo caafimaad iyo biyo loo baahan yahay xabsiga daaqadihiisa saasay u yaalaan darbiyadiisa waa noocaas waa ujeedadiisu u yaalo xabsiga marka waxaa loo baahan yahay wasaaradda howlaha guud wasaaradda cadaaladda inay iska kaashaan xabsigan ugu yaraan loo helo dayactir insha Allah meeshan waa meesha wax lagu kariyo raashinka lagu kariyo maxabiista waa dareemi kartaan sida u yaalo halka waa farmasiyaha iyo dhakhtarka jooga waxaa arka dareemi kartaan wasiirka inuu fadhiyaa fiican jeefiska ama qaaladahaas waxa saaran daawo waa u jeedaan waxa ka muuqda meeshaas wax daawo shan sano ah oo daawada markaas barstimool uu waxba jiro laakiin qof xanuunsaday oo bukaan ah ama ciidan ama maxabuus ah meel lagu daaweeyo male mana laha qaboojiye ma laha daawada markiiba way kulaanaysaa way isbedelaysaa waxaan rajaynaynaa insha Allah wasaaradda caafimaadka inay daawo badan ay geyso oo meesha looga baaldo maxaa ku yiraahdaa baahida loo qabo in maxabuuska loo qaado banaanka looga kaartoomo gabadhaan meesha u jeediin waxay ku umushay maalinta habeenka tagaynay habeenkooda 11 August ayay ku umushay gudiga oo ugu horreeya xildhibaan dhuul yaa waxay geysay raashin iyo dhar ay u geysay marka xogaa waxaa dareemaysaa meesha inay wax ay haysatay markaa tagaynay ma jirin laakiin insha Allah aad bay u maasantahay xildhibaan dhuul dhar iyo daawo iyo waxay u geysay iyo dhar iyo caano iyo waxaas aad bay u maasantahay inta waa xabsiga dhexe gabdhaha waxaa lagu baraa sharqaanka dharka lagu tolo gabdho badan meesha wax ku bartay dharka sida loo tolo jilbaabada shaararka iyo waxa baa lagu baraa ninkaas meesha joogaa macalinka oo waxbaro hay-addaas oo kisla oo turki ah ayaa maalgelisa oo ka bixisa qarashaadka iyo shaqaamada iyo waxba u samaysay halkan gudoomiye mudanayaal iyo xildhibaanada sharafta leh waa xabsi cusub xabsiga gudihiisa hadda laga dhisayo waxaa loo sheegay in laba dabaq xabsigaas uu noqon doono marka waxaa wada waxay noo sheegay taliyaha markaa weydiinay wuxuu noo sheegay inay dowladda dhisayso ay ku maasan tahay dowladda marka waa xabsi laba dabaqa waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda in buuxdhaafii xabsiga dhexe lagu maarmi doono haddii xabsigaas la helo
وحكلا صقر مرني حبس الأول كيلومتر 7 وكويا لو دولات كا مقالدة مقدشو هم في حبس كان ستاندر ودي سي هاي مركز الفيريو نقشة أهان إيو مركز فيروسيد حبسي أهان وحودي سي هاي سيدة حبسية دا عالم كا وحكوك وككو بي أفرقا وصانا ABCD وحانا كوحران محابيس أبدا عيدا وقال يا تدوب بقول يصد المحبوس يا حبسي عن كوحرا مركة حبسي عن كلية بنان وين وبدل وعياره وقلبتي بناك الغصة الصعودة مال وحواي هولة وآدو في عن لكن يدنا عقبالها جريو حيوة وحبرشانا كوميستان عثمان كوميستان مركة حبسي عن إسرائيل وكاس وحلية هاي هل كان أوجدان أكان أوجي دا وإسبتال كا كيلومتر 7 حبسي بها وإسبتال السندر قرن له وفي عن آذو في عن لكن وحدة وقع حلب حباحة برسبولة ملهم وحدة وقع ملهم مهشاس وكي حبس قول قبلا وسي السندر على الله بسي لو باهي هاي إن داوة الله لو دارة عفمات كا يهينا كوش قال داوة دا إن داوة قيام هل كان وإسبتال كا مهشا نختار كو جيوه نكان تاغان مهشا ونختار كي مهشا labadaas caag ayaa u jeedinaya meesha ay loo daawo ahaan u taalo waa Barcelona marka insha Allah waxaan rajaynayaa xabsigaas isaga in loo helo daawo ee mudada gudoomiyaha mudayaal halkan waa waxa dhisaya taliska ciidanka asuubta Soomaaliyeed waxay noo sheegeen inay jeebkooda ka dhisanayaan oo aan qofna maal gelinaynin waxay ugu talagaleen inay noqdo isbitaal oo dadkana lagu daaweeyo maxabiisana lagu daaweeyo marka waxay noo sheegay in ay lacag iska aruuriyeen contribution ah ciidanka asluubta ay ku dhisanayaan isbitaalkaas aad ay u maasan yihiin halka waa kushinka meesha kilometer 7 gudoomiye mudanayaal xilmaanada sharaf kale waxa la kulanay baada garsoorka waaxda garsoorka oo ugu horeeya gudoomiyaha maxkamadda sare باشا يوسف ولا سعودي مركز علي لالي جود سلمان محمود محمد محمود وعكلوا قلب تاجر محل رعفا مقدمي رعفاقة سعيد علي محمد علي وعكلوا له تاجر مقدميها دسورة محكمة دسورة صالح شيخ إبراهيم صالح دارة مركز وحي نوشة رنتي وحي على أدو تربضان وكسر سنباهيدا garsoorka iyo waxyaalaha caqabadaha jira waxay gudoomiye iyo xilmaanada sharafta noo sheegeen in meeshan ay u baahan tahay in wax badan laga fiiriyo waa garsoorki waa muraayadii dalka muraayada marka fiirsid caalamka meelaha garsoorka waa meelaha ugu qurux badan maxkamadaha iyo meelaha garsoorka waxay leeyihiin ismuun aad u dhaadheer oo 22 dabaqa oo aad u qurux badan annagana garsoorkeena xafiisyada marka aragtid iyo meesha قاعة أما ماشى محكمة الوقاية وهو قضاء وين فهو حين شبان إن باهي بدل الكجلتو أو غوريسو بنع عيدا كا أو إلى علم ماشى كا إن هي سي تي في كاميرا إن يبا هي هي إن الله له رانين كوس أما واحد الجزء عسيو محكمة دا وحين كلا ماشى جن إن باهي بدل الكجلتو محكمة الكجلتو waxaa ku doonaya waxa jiray meel 2600 gal feelad ba had yaala maxkamada la yaala maxkamad walba waxay saa intaas feera garsoorayaasha meesha ka shaqeeyna waa 14 garsoore sidee u mareen kartiin hadii 2600 kiis ay furan tahay oo dal dacwadeed garsoorkan uu yahay 4 hadii loo qaybiyo garsoori waxa ku soo aadaya 110 kiis ku soo aadaysa marka dadkana waxay leeyihiin inta badan himil ama hiblaayo waxa maxkamadaan ay joogtaa 6 bilood 8 bilood hal sano 2 sano waa sax way joogi kartaa waayo garsoori hadduu u ahaayo 110 gal oo meeshana ay tahay hal meel ay ku wada shaqeynayaan intee ku qaadanaysaa in marka uu maxkamad uu saaro qof kan kale ee uu ahaayo 109 qofka ku jira lambarkaas intee ku qaadanaysaa waa 8 bilood wareegga dambe 8 bilood marka waa caqabadaha ugu waaweyn ee garsoor ku jiro waxay noo sheegeen in la qaatay 20 xil ilaaliye 30 garsoore iyo 40 kaaliyaal
oo runtii noo sheegay inaan la shaqogelin karin intaas waayo waxay dhaheen mushaar looma hayo qofaa mushaar siinina ma shaqogelin kartid raani koosta kale male wax kale heysaan male madaxweynayaasi hay waa garsooriyaal waa xeer ilaaliyaal waa kaaliyaal sharciya ah laakiin meelay fariisaan xafiisa ma jirto wax lacag loo hayo mushaar ma lahan ilaa kuwaas la shaqogeliyo waxaa cuslaanaysaa ama adkaanaysaa in kiisasan ay fududaadaan marka qof rumaana waxa arkaysa hal mar inta maxkamad la geeyey laba sano kadib haddana la geynayo waayo wax garta u qaaday mal garsooriyaashii aad u yar marka insha allah waxay codsanayaan in garsooriyaashaas miisaaniyadda la keeni doono bajetkooda lagu soo daro si ay u shaqo tagaan garsooriyaashaas mudane guddoomiye waxaa jira marka waxa kaleoo aan la kulanay caqabadaha marka guddiga waqtigaa dheeraaday waxaa ka mid ah horta guddiga waxaa la galay laba jeer oo fasaxa intaan shaqaynayna sanadkii waxaynu u qaatay inaan warbixintaan keenno 12 bilood iyo 12 maalin marka ma jirin horta xafiis waxaan horta u mahad celinayaa guddiga xuquuqdinsaanka arrimaha qoyska iyo bini-aadanimada oo ugu horreeya guddoomiye xaawo sokor oo noogu deeqday xafiiskeeda inaan ku shaqayno sanadkii lasoo dhaafay dhan aan shaqaynaynay oo inaysatay kombyuutarkeeda iyo wixii marka agab ay haysatay aad bay u maadsan tahay guddoomiye aad baa ugu mahad celinaynaa guddoomiye xaawo sokor oo runtii xafiiskeeda nagu caawisay runtii guddiga xuquuqa insaanka arrimaha qoyska iyo bini-aadanimada sida u dhaheena uu maasan yahay waxay noo baneeyeen xafiiska waa ku shaqaysanay marka caqabadahaasi yaa jira aan la soo daahnay caqabadaha xabsiga haysta waxaa ka mid ah inay u baahan yihiin CCTV camera oo runtii baahi weyn loo qabo iyo raadiya waktoobka oo isku dhegan isku badaynaa mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh sidaa ku aragtaan sawirada xabsiga dhexe ee xamar oo ah mid aada u duugaysan una burbursan wuxuu dhisan yahay inka badan 114 sano wuxuu u baahan yahay kow in loo helo booyado biyaa nadiifka lagu dhaamiyo iyo booyadaha bulaacadaha waxay noo sheegeen in booyadaha biyaha ayaga soo iibsadaan oo ay maxaana jeebkooda ay ka bixeen lacagta in loo helo gogol noocyada kala duwan sida dharka go-yaasha iyo wixii la mid ah in la helo CCTV camera in la helo waktoobka macnaha ay isku maqlaan ciidanka in maxabiista tababar xirfadeed loo sameeyo si maxbuusku markuu usoo baxo ay u noqoto mid uu ku shaqaysan karo in wasaaradda waxbarashada ay geyso manaahijta waxbarashada kala duwan ayna geyso macalimiinta ay ballanqaaday in goolka banaadir oo shalay geeyey uu sii joogteeyo baahiyaha ka jira xabsiga uu mar walbana insha allah isha uu ku hayo in hay-adaha garsoorka ay xabsiga ka sii daayaan maxabuusta xabsigiisa udhan maxabuuska ama maxabuusadda xabsiga ay dhammaystay xoriyadiisana la siiyo waxaa jira dad badan daraad markaa tageyna waxaan soo deynay 10 maxabuus oo waqtigooda dhammaystay u xidhnaa damiin maxabiista waqtigooda dhammaystay guddoomiye mudanayaal waxay u xidhan yihiin ama u joogaan waxaa arkaysaa maxbuus dhammaystay waqtigiisa oo 8 bilood haddana ku jira xabsi markaa wuxuu ku leeyahy waxaa loo baahaya damiin marka insha allah waxaan rajaynaynaa haddii loo helo waxaa laga yaabaa qofka damiinka la weydiinayo in heerkiisu baadiye jiro ama uu dhintay oo qof damiino aan la helin marka insha allah guddoomiye waxaa rabaa inaan hortaa lagu mahad celiyo guddoomiyaha guddiga jenaraal bashiir xildhibaan luul guddoomiye ku-xigeenka guddiga nadiif iyo sheekh maxamed iyo xasan budol iyo faa'iza iyo inta shaqeeya ismaaciil dhammaantood oo runtii ka shaqeeyey inkastoo shaqada loo kala badnaa oo xooggeeda la kala qaatay haddana guddiyaa wada ahayn qof baa shaqayn lahaa iyagana insha allah annagaa u shaqaynay wayna mahadsan yihiin waxaa nagu jirtay guddiga gobsan oo iyadana lifti ka qaadatay insha allah iyadana waxaan rajeynaa ma garanayo sababta lifti loo qaatay waxaa soo diyaariyay ani insha allah aad iyo aada u mahadsantihiin waxaan rabaa inaan guddoomiyaha kusoo celiyo si uu faahfaahiyan u bixiyo aad aa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu Yeah.
أو هجامينايي لبان جنرال بشير هكذا كاها دكتور بركة أو هرتين كوجيدين أي يوافق على لبان إيرك جوان سوو جرو رنتي دلقات كاي سمايين يوربين تاي كينين يسيد يقول نبر عديكين آد هي آد بعدين هو مجيء نكون الله يعني هو ما بلينا يا رنتي آد هذا ما سنتين ودكان وحيسو سمايين واجبات دستوري أو قلها يعني تمام تقول لقول حابا يسوق كلين marka ma aragtay arintaas aad aan ugu mahadelinaya waxaan rabaa marka waxa gacanta taagay general bashir waxay horta noo iftiimiyeen wasaaradda arinta qusays waa noo iftiimiyeen oo yaani wixii hadda kadib in ma aragtay laga dabagal u baahan marka hadda ma aragtay laba bashir gacanta taagay asigaan siinayna asigana qof ku takhasusay barnaamijkaas talii aslimtu waa han jiray marka waxay al badan buug yahay marka asigaan siinayna كدي مارتي زيبان مارتي برنامج هو جيد أنا دولا إيرادو جنرال بسودو بسم الله الرحمن الرحيم بدنا قدومي بدنا قدومي كفيان قدوم كنا مانتود حلنا ما هذا الشرف له السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بدنا قدومي حلنا ما هذا الشرف له وحنا نسوي استاي مخورة أنا من مهد عليم قدي يفوش عن أبد لون بعنا فوز مي وقتي أي جليل يهوش أصله السوق أرتين وأنا سنتين هذا الناس كبدون عرمها أي شيئين حبسها سأل الله سبحانه حبسه معنيه سماه عقاب يوحوا يدقن علم وأيام بره أفضل شرط بلا توبة يستي وحبس اللي جاي إنه مرفو حبسه لما يستوى كصابحه أصروا بيكو جسنا كذا ترى تباك كذا وتجدد الله هاي أنت عصنا مطوعة وريد الله قادنا وحي هاي ما كوسان نعرف أصروا بالشدة وحكو كبير يا وراجع كان إلى علينا يا بيكو يهرو بيستي كان سوى توري وحنا صوب بركنا كوسان نعرف حقيقة تفهم ليش وحوي حبسيا حبسيا اللي وضي عيني وعيوني تواها كانينا إن بغن أي قدر الشيئات وأنا كما تزيين وكملها مكيد من المدى كورته والله أن أردك شغيه وحبنا هي إلا افتبرا محكمته أي قطان محكمته أي حكمان هكاسنا وغيرها إلا جاي حرسيادة حرسيادة بالجران وحان كما خاتك عيا وحا أي قدر الشيئات إلا يكون يدهيه أنا لبقر لبقر تارم صوم معمولي حرسيادة وحن بيشك عبيريا عاصمات الكهلين حد إلى المرسو عينك أسلوبة وان قاد وغمها العلمية تغيى عينك أسلوبة يسراكي شوسو إن شتيف أيها القاتل إن أي مشاركو ركتران إن حفصي الله بس أسلطان وواكي حدا إن ميشكو أكيدي مدى حدا إلى أفر شمد الوضع إلى عكتا سكتريان وان قران كرتان أسكري لبد غلو قاته oo u dhan qaaday dadka oo hayo in mushaarkiisa $5 $6 $10 $20 bilka san ka gooyay taas markaa waa yaani arin aad iyo aad xanuun u leh amaanteena u leeyahay ciidanka suurta iyo saraakiishis waxa u soo istaayay inuu san waxa waayay waxaan ku jirnaa hadda xilliga diyaarinta miisaaniyada oo barbo miisaaniyadii sanad soo socota ay inoo iman doonto waxaan gudoonka يحلم هذا الشرف عليه هذا هو الصنيع إن أي مديش صارنه وأنفوها ما كان كهينه وأدمين تاس أنفوها بكاس كتيرة أو حدا أركتان ما تيتو قفك محبوس كانوا ما يسوي تيفو وسوي سرور كريم ومحبوس كانوا قفوا عليه هدو سرور يعني وانقرن كرتان بكا يتصلون هاي مركا إن ميزانية بسوس عطا أمي يقول تبرتني أن قالها لنا نسمع إن لغو ترقر ومداس بكاس كتلته إن أينو محوها ميزانيه وقدوره
labo waxaan golaha sharafta u soo jeedinayaa maadaama aynu la banqannay gudigooda aad noo soo jeeday maanta qabno xataa haddaan anagu kontribuut garan karno isbitaalka ay dhisayaan oo askariga labaatan shanta doolan ama saddexood dar ugu doonayo haddii inay ku biiri karnaana fikrad fiican bay noqon lahayd waad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullah lohi labaana gacanta taagtay daahira go ah labaan gobsana ku xigta diida ku xiga odayga abdisalaama ku jira marka inaan isqorno iyo waxay noqonaysaa in maadaama aan soo koobeen arrinta maarata aan kusoo dugno marka inta hadda gacanta taagtay intaas haddii ahaadaan qortaan uma baahana lakin hadday batan waa qoraynaa ay labaan kusoo dhuwo aasinad gudoomiye waa mahadsantahay gudoomiye guddigii noo soo diyaariyey warbixintana waa mahadsan yihiin warbixin runtii naga dahsooneyd oo aanan ogeyn oo aana tii aan u dirsanay aanan ahayn ayay noo soo gudbiyeen way ku faraxsan yihiin gudoomiye markii guddigaa la saarayay wuxuu ka dhashay saariddooda dagaalkii ka dhacay xabsiga muxuu ahaa dhiigga badana isku taati maxaabiis badan ay ku dhaawacmeen ciidana isku dhaawacmay ku dhintay maxaabiis badan ay isbitaallo u galeen ayaa loo saaray baarlamaanka kadib marka uu codsaday inuu guddigaas la saaro warbixintii iideed hal baag abta lagama soo qaadan laakiin mid guud oo loo baahnaa oo aada u qiimo badan ayna siiyeen oo aan wax ugu qaban karno dadkeenna oo aan ugu dhaqan karno maxaabiista oo muxuu ahaa horumarinta xabsiyada ka sheekaynaysa laakiin dhibkii ka dhacay xabsiga ilaa iyo hadda waa hal xaraf lagama soo qaadan waxaan rabaa guddigii u saartay ma yaad dhimin oo guddigaan guddi ahayn miyaad u saartay mase guddigaan hadduu yahay warbixintaa maxaa looga soo degay aad iyo aad aad ugu mahadsantihin asalaamu calaykum labaan gobson bismillah asalaamu allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoonka iyo ku-xigeenadiisa xildhibaanada bahda shaqaalaha warbaahinta qof kasta waxaan ku salaamayaa maqaamka iyo nasabka ugu fadhiyo halka waxaan mahad weyn aan ugu celinayaa tiimkii soo diyaariyey warbixinta quruxda badan leh sida macnihii xikmadda badan ay ku jirto usoo diyaariyey waqtina geliyey aad baan aan uga mahad celinayaa waxaan rabaa laba kelmadood inaan ku darsado kow mid waa kaftamayaaye xildhibaankii halkan soo istaagay xildhibaan barako wuxuu yiri anigoon maqlaynin gobsan lifti bay qaadatay oo si wanaagsan waa qaatay adna waxaa ku xusuusinayaa qofkii halka soo istaagay aragtideeda lahayd ka sheekaysa dhibaatooyinka taagan inaan ahaa inaad aniga la-aanta aanad guddigaas uu aasaasmayn waan ku xusuusinayaa qofkii xaaladuhu taagnayd indhaheeda kusoo aragtay iyo dhibka taagnaana in aniga ahay intaa markaa kaga imaado waxaan rabaa guddiga inaan xusuusiyo walaalkay baa hore kelmad uu yiri oo daba socda xaaladda xabsiga ka taagan dhibaatooyinka ka taagan si dhiibliya oo maydaan sheegin laakiin si guud inuu meeshaasi ay ciriiri tahaad sheegteen meeshaas horena waan uga sheegay hadalkayga inaan kusii rafto ma rabo waa ii rikoor garaysan yahay dhibaatada meeshaa ka taagan waxaa ka mid a wiil yar oo saddex sanno wuxuu xiran $100 moodul buu soo xaday saddex sanno wuxuu xiran yahay $100 waxaa ku jira wiil yar oo shil ku galay gaadi oo isaga xiran oo ciriirigaasna ka mid ah meeshaa waxaa ku xiran wiil shabaab ah iyo wiil $100 oo soo qaatay moodul ayaa wada xiran meeshaas waxaa ku xiran oo ilaa hadda aydaan sheegin oo aan xataa xildhibaanadeeda oo aan indhaha halkaas ka arkaayo ay fadhido gabar xildhibaan hore ah oo good kan anigu aan fadhiyo maanta aan ku hadlayo fadhiday oo aan intaan iska wareysanay aan isnili bal haddii xataa gabadha kiiska loo haysta waaba kiis lacag eh in baarlamaankiina maadaama gabadhaasi ay ahayd wasiirna soo martay
in wixii laga bixin karayo laga bixiyo ra'iisul wasaarahaana loo tago madaxweynaha loo tago dan dabeetana gabadhaasi la soo daayo gabadhaasi macaan bay ku qaaday dhiigkarba ku qaaday xaalad adag bay ku jirtaa waxa kale oo ku jirta meeshaasna gabdho masaakiina ah oo lagu haysto waxaan macna darro ah oo hadii lagu sheego aad la yaabayso sidoo kale CID-ga haddana waa hadle aniga wixii aan soo arkan kulli ka sheekeynaya wixii kale kama sheekeynayo idinka iyo fiican oo guddi ahaana sidoo kale CID-da CID-da waxaa loo geeyay qofka dambi baaris in la baaro kadibna maxkamadda loo gudbiyo meeshaas waxa ka jiraana waxa weeye waa xayn caqabado badan baa ka taagan dhibaatada inaga naastaana waxa weeyaan qofka maamulka waqtigaas haystaa haddii wax loo sheego waxaa moodaa in qabaa'il loo weeraray qolaha hadda soo carri doonta CID-da waxa ka taagan iyo dhibaatada ka taagan wax laga sheekeyn karo oo wax laga ayaqsoonay waxaan idiin sheegayaa haddii aan si serious ah loo wada hadlin loo xisaabtamin waxa jira ee lasu dareyna aan laga warkeenin waxay nagu tahay waxaan ka shaqeynayno dhaw waxba kama jiraan waxaan idiin sheegayaa meeshaas xabsiga iyo CID-da caqabado badan waa ka jiraan kaliyata yaan la sheegin in la idhaahdo si guud baan u soo wareegsanay cidhiidhiga waxaan idinka codsanayaa dhalinyaradeena $300 3 sano iyo 2 sano u xidhan inaan lacag iska ururno baarlamaanku uu ji xasanaadkaagaad ku darsato moogta adiga sadaqada haddaad bixiso way ku aadaysaa naftaada ku badbaadaysaa meeshaas waxyaabaha yararka ah sida moobilada dadka shilalka ku galay inaan lacag iska ururno oo dadkaas xorriyadiisa soo sii dayno ay caafimaadkooda ay u badbaadaan xaaladooda caafimaad ay u badbaado meeshaasna caafimaad kama jiro caafimaad dhakhaatiir caafimaada lama geeyo waxaan qabaa qof kasta oo ay khusayso in loo yeedho oo lala xisaabtamaan qabaa mar labaad mar saddexaadna guddiga waa idin mahadcelinayaa markasta mudnaan baad leedihiin aniguna mar walba waan idinka mid ahay walaashay liin xildhibaanadeeda marna maamadeeda waxaan ku rajaynayaa guulo badan intii aad ku darsatay ilaahay wax kheyr badan ha ku siiyo intaasaan anigu idinku darsaday raallina ha layga ahaado بسم الله الرحمن الرحيم قدومي بعد سنة الدبانة الشرف تلا أولو ذي النظا إذا نظا أمن جاي نسوها وحمد السلام يا السلام تسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي بارلمان كحولية قدية بضن وكلا نوعا لكن وحاد مدائن وقد جاي يهي قد جاي كلية مضان إلا بغادية سببتوه وحاكو جرى دادك اكسبرتيغ واه xabsiga iyo waxa ka hadlayo waxa ku jira boolis waxa ku jira culuma waxa ku jira lawyer iyo garyaqaano intaas oo dhan guddi kulansaday waxa ka jira guddigan waana bogaadinaynaa runtii shaqo fiican oo dadka Soomaaliyeed qabtiri kartana waa soo qabteen waxaan rabay warbixintaas in laga dhex arkoorto runtii gabadhaas xildhibaanada oo xirneyd oo waliba dadka qaar ay aaminsan yihiin inay cadaalad darro ku xirantaa in gabadhaas ay ka muuqato oo lagu soo daray reportkan laakiin waxa la yiri si kala loo xalinaa oo si kala arinteeda loo fiiriyey waana ku raacsanahay wixii oo u baahan in la daboolo oo si hoose loo dhameeyo inaad isla garateen idinkana waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed waa horta waa beerley waana xoolo dhaqato majority-gooda qof musaafir oo beledkan yimid inta laga shakiyo la iska xirto muddo uu xirnaado la xukumo markii la sii daynaana la yiraahdo damaanada laga rabaa wax dadka qabtamaa sidaad ogtihiin inteenaan meelaha fadhiso waxaa nahay xildhibaano matala beelo laakiin waxaa jira beelo Soomaaliyeed oo annagana lamida oo aan matalaad haysanin ilaa iyo 20 beelood iyo ka badanaa jirta oo hal xildhibaan uusan meesha u fadhin dad Soomaaliyeeda sababta looga tegay iyo sida loo qoondeeyan aniga ma garanayo dadkaas haddaysa xildhibaan lahayn u soo istaago oo dadka u damiinta haddii aysan lahayn dad wax u furdaamiyo qofkii xiranna la yiraahdo lama sii daynayo ilaa laga keeno qof oo xildhibaana runtii waa nasiib darro umana qalanto ummadda Soomaaliyeed waxaa kaloo jira sidaa ogtihiin shaqaalaha oo rayidka Soomaaliyeed waa 7,000 oo qof iyo inu dhiganta 5,000 ilaa 6,000 waa guno magaalada Muqdishona waxaa degan 3 milyan iyo in ka badan qof kasta oo muwaadina oo raba inuu dhaqdhaqaaqo ama xafiis tago ama hawl ka soo dhameysto waxaa la weydiiyaa inuu ID card wato xildhibaanada sharafta leh waa wada ogtihiin
habeenkii lix saac dad oo dhallinyaro magaalada maraya la qabtaa, dad wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda boosta u socdaa la qabtaa oo la yidhaahdaa meesha ma geli kartid ID lagaaga baahanya. Waxaa nala ka rabaa inaan xal u helno ID-gan dadkii lagu wareeriyey oo qof walba oo Soomaaliya hadda maalinta weyd niman aniga xildhibaan u ahaa la ballamay waxaan dhihi rasiidka soo istaagay anoo diidan birta inaan gudbaan waxaan dhihi wiilashii soo gudba birta dhinaceedaanaan taagan ayagana xaggay taageen waa loo diiday ayagoo la baarayo oo la ogol yahay in wixii brocedurkii la marsiiyo ayaa la yidhi adoo muwaadina oo lagu baaray oo nagu boodan waxba wadan ma gudbi kartid birtaan anoo xildhibaanaana geeskan u taagan waxaan nala ka rabaa ciladahaas oo dhan dalka ka jira dhibaatooyinkaasaa jira in la xaliyo waxaan rabnaa in xukuumadda loo sheego kulley annaga dhegeena ma maqashee cuday dhegeheeda u duloolaan inay u sheegaan ID-gan dadka lagu dhibaateeyey oo waddankii lala mari la'yahay oo xafiis ay geli la'yihiin dhallinyaradii iyo cuqaashii iyo dadkii waxgaradka in ID-gaasna xal laga keeno runtiina mar labaad iyo mar saddexaad waxaan bogaadinayaa guddigan shaqaday qabteen guddoomiyahana waa ku ammaanan yahay guddigan waa ku ammaanan yihiin waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane guddoomiye xildhibaanada sharafta leh anigu markii laga sheekeeyey sida guddigii wax u soo qabteen fadhigoodaan ugu tegey waa u soo hambalyeeyey weli ma aan arag guddi la saaray oo keena hawl sidaa u tirtiran waxa loo baahan yahayna waa sheegeen dhibaatada meesha ka jirtana waa sheegeen waxaa loo baahan yahay oan rabaa walaalkay wasiir bashiir waxay soomaalidu tidhahdaa waxaa jirta gar aad naqayso oo kuu naqsoon meesha qorshaha iyo xisaabaha iyo bajetka laga sameeyo adaa noo jooga waa golaha wasiirada inaad wax og tahayna waan ogahay horena aada wax uga qabatay xabsiyada dadka meesha la geeyey way sheegeen guddigu ma ahan ciqaab la geliyee markay soo baxaan waa inay sameeyaan ka hawl qaataan waxay ku soo celin lahaayeen bulshada adduunka dadka ka soo baxa xabsiyada oo ku waana qaata brofesoraa ka soo baxa dad wax tabarucaa ka soo baxa aqoonyahanaa ka soo baxa meesha layii hadda 37 gabdhood baa joogta gabdhuhu waxaa dhici karta waa dadka dadka ugu dambiyarsi inta badan marka waxaa la rabaa wasiirada xildhibaanada ah oo nala jooga inay naga wargeeyaan oo ka wargeeyaan dadka masaakiinta ah oo tirada ka bato halkaa ku jira wasiir bashiir wuxuu sheegay inaysan isruuri karin qofka isruuri oo mid kale ku dhacahay hadda meeshii laga sheegi lahaana waa nooga fara dhuudhuubanta waa joogtaa inaad waayo aragnimo u leedahay oo aada aqoon weyn u leedahayna waa la ogyahay soomaali waa ku taqaan waxaan kaloo guddoomiyaha ka codsanhayaa inuu ii ogolaado inaan xildhibaanada sharafta leh u sheego war dadkii aan matelaynay way go'een dhibaata haysata wasaarad kasta oo calankii ka taagan yahay magaciina ku yaal oo aan qofka soomaaliga ahi canshuur bixiyo inuusan geli karin oo la leeyahay xiriir samayso xiriir miyuu la samaystaa ninkan waxbuu wataa wuxuu rabaa inuu waxaan wax looga sheego wasaaraduhu waxay lahaan jireen waagii hore waxa la yidhaha public relation officer qofka xiriirka dadweynaha qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheego oo soo dhaweeyo yaad halkaa ka bax halkaan maahane intay iska baaraan askariga dabadda joogaa ku oran xiriir samaysa yuu la samaystaa waa qof cadilan oo raba inuu wax sheegto wasiirada saaxiibada yaa xildhibaanada ah ayagay u bannaan tahay inay inta tagaan sheegaan oo wasaaradahooda dib u saxeen meeshaan wasaarad soomaaliyeed hadday tahay qofka soomaaliyeed oo danta kali waa inuu geli karaa ha la baaro ha layska hubiyo xildhibaan ciid baa sheegay dariiqa jidka ninka lugayahay waxaa la leeyahay kaar keeno war kaar hadda beena iska samaystaanoo dee waxaaba suurtoodaynaa asar waxba akrin karin kaar keen baa la leeyahay ha ma wadata ID
ورمد دوود هو ولا شقيسه ورخف كان ودنيا هو لغينا هي انت لا بارو او سوال يا شهر يروتا الا الى طريقا كن قوم مرسيده عيب انو تا ورمد ما نولا وردتك لو مخينو ورورك ها نغا غارسيه ميشا حكم كسوبخو وزاروه دتها قابلا ها سميسان حديد كدد وينا واخ لا يراه لما جالي كرواد اركيسا سلع ميشا كجيره الديان وحوك سي دار واخ لا ودا اوغي هاويه وما ستنا السلام عليكم هلبان محمد نظيف او كجيري غدغي ايا بوينت اوف اورر اوتسداي ما دام غدغي كجيري وان سينينا بسم الله الرحمن الرحيم أقول لكم مسيح أقول لكم مركي لقبتي وحال وقبتي وكان فكرني وأنا شقيني أنا وحسن الصبح اللي ما صاحبك وماش فدية وبسوج هذه وحان كسوة تغني وحال ما نمين جيسو وكو حال لي أنا أرجع لي يا ركتي أن الناس يخب بحضا وحي مركي صاحبتين وفين أنا كسوة تغني إنو الشقوة عصر يسي لغا فايدة سوى ما سنتين هذا هو معسان تحيل لبان يوسف بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد قدوميها حيل لبان نضا والوضعين نضا صحافة الدمان السلام الله عليكم قدومية waxaa yaani xilwanaada sharafta leh waxaan rabaa inaan markooda mahadnaqo sida hortayba lagu mahadnaqay gudigii aan u xilsaarnaa arrimaha xabsiga dhexe runtii aad bay u mahadsan yihiin bogaadin bay mudan yihiin waana waajib ay gudanayeen oo waxa weeyaan laa shukr cala alwaajib laakiin runtii xil gaar ay saareen ilaahay ka jarsiiyo laakiin waxaa la rabaa baahiyaha ay sheegeen iyo talooyinka ay soo jeediyeen in ficil iyo wax wax tari kara dadka maxabuusta ay xabsiga ku jireen ee meesha ka soo baxaan hay'adaha ay qusaysana lagu la xisaabtamo wixii ka dhiman oo tabar darro ay baal dhigtana sidii loo caawin lahaa iyo budgetkii miisaanida soo socdana maxaan ku raadayay xabsiga wax looga qaban lahaana in loo istaago waxaan rabaa halkaa inaan ka xuso kiiska iyo dhibaatada xabsiga dhexe ka jirta iyo nolosha dadka maxabuusta ah ee muwaadiniinta ay halkan ku haysato July 2023kii anigoo dad bukaana oo xanuunsan oo isbitaal loo wada ama isbitaal rabay oo dadkii saraakiisha meesha amniga ama xabsiga maamulaysa ay ku yiraahdeen isbitaal idinma hayne dadkiina isbitaal geysta haddana damiin keena oo fasax iyo warqad in la qoro taliyaha aad fasax ka soo qaataan loo baahan yahay lagu xiray ayaan meesha tegay maalinkan meesha tegay nin daryeel la'aan ugu dhintay xabsiga oo meydkiisa u yaalla lagu tegay mar koowaad ninkii aniga dartiis aan meesha u tegayna saddex maalin oo saddex isbuuc kala duwanaa ayay igu qaadatay in fasax aan ugu qaado asoo ka tiraysan isbitaal la geeyo lasoo dhaweey ninka asiga markaa xaaladii aan wareystay raggii saraakiisha isbitaalka maamulaysay aan wareystay waxay ii sheegay saddex arrimood kow horta waxay leedahay halkan daawo ma taallo annaga oo dadka masaakiinta way xaq u lahayn waan naqaanaa waxaan u haynana malaha xataa eheladiisa haddaan u wacno xanuunkiisa aan u sheegno oo daweysta aan raahnana ma qaadi karno ilaa taliyaha asluubta uu ka fasaxo ma qaadi karno meelna ma geyn karno runtii marka arrinkaa la yaabay guddiga joogtadaan dhex keenay meeshee waxay ka dhalatay horta in guddigan guddiga ka horreeya la saaro halkaasay ka bilaabatay ka dhalatay waa u mahadnaqayaa guddoonka in ay xil gaar iska saareen oo guddi khubara oo runtii arrimahaana shaqo qaban karay u xil saareen maantan ay nagu soo celiyeen waxa meesha ka jiro dhabta maxabuusta aniga aan u tegay markii isbitaalka la geeyey la soo celiyey xanuunka sidiisuu ahaa ayadoo in la qaado la rabo la saddex isbuuc iska dawareeganaya cabdinaasir sheekh maxamuud al yihaah allahu naxariis waa ku dhintay meesha daryeelaan ugu dhintay kuwii ka horreeyeen ku arreen daryeelaan ay u dhimanayeen waxaan rabnaa marka sidii wasiirka uu noo sheegay wasiir bashiir xabsigu ma ahan ciqaab qofka dembiilaha ama dembiga galay ee soomaaliga ah in lagu dilo ama lagu ciqaabo ama lagu jirdo ama lagu cadaabo loo geeyo maaha waa xabsi sida dunida maanta ay maraysa la rabo qofka dembiga uu galay iyo dabeecadihu ku jiray in dabeecad ahaan uu iska bedelo qof bulshada wax ku soo kordhin kara uu noqdo lagu dhaqan celiyo dembigii uu qarankii ummadda ka galayna ciqaabteed halkaa loogu gudo laakiin nin
ama gabar wax ka faa'iiday inta muddo ay meesha xeynatay noqotaa la rabay arrimaha meesha ka jira marka waxaan rabnaa gudoomiyo kala soo jeedintii xabsiga dhexe oo 100 dhowrka sano jiray maxabiis inay tirada gaaraan laba shaqo way keentay laba arimood way keentay mid waa arrin garsoorka la xiriirtaa oo garsooriyaasha naftooda markaa la fariisanay xeerilaalintu waxay noo sheegeen halkii gal kulli guddiga warkood hataa waa ku jirta bandhig ay noo sameeyay guddiga joogtada halkii gal 100 dhowr qofood inuu ku qoriyeen bal 100 iyo 100 iyo 100 gal dacwadeed hal xeer ilaaliye ama hal garsoori uu ku qoran yahay la rabo inuu baaritaan sameeyo la rabo inuu marqaatiyaal doono intay ku qaadan kartaa goormuu ka dhammaanaya waxaad malaysaa marka xabsiyada oo aada muhiim inoogu ah jiritaankeenna iyo cadaaladeenna iyo garsoorkii oo dugdhexaadkii dhismaha iyo dowladnimada iyo amniga iyo jiritaanka oo mareedaba ahaa in dowladda xisaab ugu jirinba aslan waxaan soo jeedinayaa marka miisaaniyadda soo socod xabsiga in la dumiyo wixii ka laga heli kara ugu dan kara loogu daro waxaa kalena ganacsatadeena diyaar ugu ee qabanqaabihii uu istaagida iska xisaalibuse u baahan tahay xabsiga hor intuusan ummadda ku dubin warkeenna maalinka sida aan ka sheegno berin waa dumi la dhaho waxay nagu tahay horta masiibo iyo maalinta qiyaama ilaah inuu ugu xisaabtamaayo arrinka horta gudoomiye go-aankeeda aan qaadanno miisaaniyaddana ha lagu daro wixii ka dhinaadana ganacsatadeena diyaar uga aan saaranno waa arrin arrinka labaad wuxuu yahay qofka muwaadinka ee xiran xaq wuxuu u leeyahay dacwada lagu soo oogay in loo fududeeyo hadduu dembiilo yahayna xukunkeeda uu qaato hadduu dembiilo yahayna fasax degdeg uu helo asoo cilo damaanana uu baahnayn laba arrimood waay mid garsoorka la xiriirtaa oo garsoorka kiiskiisana waxaan rabnaa naftigeedu inaan hoos u dhigano oo cabashada ay soo gudbiyeen oo faylalka isay dadka garsoorayaashii xiraalinta ahayaan uu ku yar yahayna aan xal u helno naftigeedu arrinka labaadna waxa weeyaan qofka xabsiga dhammaysta oo damiinta ku xirnoo la sheegayana kuwii kaloo boos ku cariiranaya xaqna looguma laheyna dembi laga galayo marka waxaan rabnaa gudoomiyow guddigii way maasiin guddigan waxaan soo jeedin aan la kala dirin shaqada kale iyo waxaan isaan hadmaaldhigna fulinteeda inay u istaagaan mar kale ilaahay idinkii sidii annagana aan garab u noqonno intaasaan ku biilan lahaa aad iyo aad u maasantihi asalaamu calaykum dhamaan doctor maxamed wuxuu codsanayay guddigii ku jiray waa waqti wasiir asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guddoomiye guddoomka iyo xildhibaana sharafta lawaad salaamay waxaan rabaa laba qodob oo meeshan looga dhawaajiyay xildhibaanadii ka hadlay ay ka dhawaajiyeen inaan wax yar saxo midka koowaad wuxuu ahaa waxaa la yidhi amin jesoba wuxuu yidhi guddigan waxaa loo saaray dagaalkii xabsiga ka dhacay marka dagaalkii ka dhacayna warbixin kama ayna keenin waxaan loo dirsanin bay ka shaqeeyeen marka qodobkaas inkastoo nadiif uu ka jawaabay laakiin sidoo uga jawaabay shaafi ma ahayn saan u arkay saa darteed kamid ma ahayn sababihii guddigan loo magacaabay xabsiga dhexe dagaal ka dhacay waxay ku caddahay ujeedooyinka loo magacaabay guddigan waraaqda magacaabidda qodobada ku yaala 1, 2, iyo 3 aakhari ribootkay ku jirtaa markaasaad ogaanaysaa sababta guddiga loo magacaabay taas waa qodob qodobka labaad ee rabay inaan meesha kacadee wuxuu yahay arrinta xildhibaanadmuna xabsigeeda maxaa usoo qaadi weydeen baan umalaynaya ruuxul soo jeediyay ciid aan filayeen u ahaa arrintaas iyada ah waxay ka mid ahayd arrimaha ugu adag ee xabsiga ka jira daraasad dheerna waa ku sameeyeen guddigu talooyin lagu maaraynayana way soo jeediyeen guddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha ay talooyinkaas si gaara ula wadaageen maadaama kiis gooni ay tahay guddoonkan wuxuu ballan qaaday in uu si gaara usoo bandhigi doono golaha uu soo bandhigi doono waa mahadsantihiin asalaamu calaykum aada ad umahadsantihiin waxaad moodaa hadalkii aan u iri muxuu ahaa si toos aan u iri in la qalqalloocinaayo saaxiibyaal guddiga sharafta leh horta shaqadaas soo qabateen waa idinka boogaadii waan idinka mahadceliyey shaqo fiicana soo qabateenna waa sheegay laakiin wax markii ay dhacaan waxaa la rabaa xaqiiqda dhabta in la keeno waxaad ogtihiin in xabsigeenna uu ka dhacay 2 goor oo weerar shabaab ah inay dad ku dhinteen aada ogtihiin xataa ma dhihi kari waaydeen xabsigu maxaabiis anasidanti ah oo hadda kay sheegayeen muxuu ahaa xildhibaanada 100 dollar lagu xeeday
ayay joodarigiisa xabad ugu tagtay oo ay ku dhacday oo isbitaalkaas u galay, ma sheegi kari waayeen intaasoo kiiskaasaa dhacay, noocaasaas u dhacay, sidaasaa aheyd inaad tidhaahdiin oo xataa aad xasuusin u soo qaadatiin waxay ihaano ku tahay dadkii ku dhaawacmay, dadkii wax ku noqday, dadkii muxuu ahay wax falkii dhacay, xataa mas-uuliyaddeeda cidda qaadanaysa xataa in sheegtiinaye xaqiiqda dhabtaa lagama gabado. Markii guddi la saaro ad hoc committee markii la saarayo waxaa loo saaraa wax kasta oo dhaco, maaha amni kale wax looma saaro, ma loo saaro muxuu ahaayeen shaqo gaar ee looma saaro, waxaa loo saaraa wax kasta oo meesha loo magacaabay oo ka dhacay inay xaqiiqdeeda keenaan. Aad u mahadsantiin. Xildhibaan Maxali Guuleed. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مدن القدومية اللي بعنا دا شرفت له دمانتي وارد السلامي وقهرين وحنو مهد علينا يا قدي دا ورنهانتي شقاء آدو بلاران سوقفتي وتفكرن وغيكسو الشقيين مركي اللي ينو صوت دري واربحنتا حداد اكتين واشن يو كنتم بوك اما شن يو كنتم بيتش shaqo saddex iyo toban bilood socotay oo nolosha maxaabiista iyo xuquuqda bini'aadamiga ee xabsiyada iyo saldhigyada booliska ku dheela iyo garsoorka taabanaysa ayay ka soo shaqeeyeen. Anigu markaa waxaan islahaa waa ogtihiino laba toddobaad ayaa waxaynu ka doodaynay maxaa cashuur loo qaadaya arrintan taabanaysa xuquuqdii aadamaha iyo noloshii maxaabiista oo innaga ku dheena ayaa berita ka maalin qofku maxbuus noqon karaaye. Waxaan islahaa buuggaa inta la daabaco oo la soo akhriyo oo si fiican loo soo dirso ayaa goluhu ka doodi lahaa talabixino iyo soo jeedinno marar dhal ahna halkan laga samayn lahaa. Waxaan ka shaqayn jiray hay-adaha xabsiyada la shaqeeya iyo hay-adaha xuquuqulinsaanka iyo garsoorka. Marka tacadiyada saldhigyada booliska iyo xabsiyada ka dhaca run ahaantii faham fiican ayaan ka haystaa. Intaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaana dhowr goor ayaan xabsiga dhexe iyo ka guud ee kilomitir 7 ku yaalla booqday oo aan soo eegay duruufaha nololeed ee ka jirana waan fahmi karaa ama ay noo muuqdaanba. Waa run oo xabsigu waa dhaqan celin iyo waxbarasho iyo in dadku iyaga oo ka duwan sidii hore ay soo noqdaan ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa hal talo guddida inay ka soo baxdo warbixinteeda 15 page ah iyo shaqada 13 bilood ah oo baarlamaankana waajib ka saaran yahay. Mudane guddoomiye qodobka 111 ba ee dastuurku waxa uu waajibinayaa in la aasaaso guddida xuquuqda aadamaha. Guddidaasaa maalin kasta warbixinahan kormeer samayn lahayd, dhegaysan lahayd saldhigyada iyo xabsiyadana booqan lahayd, ururin lahayd dad badan oo aan fursad u helin in la dhegaysto kiiskoodana dhegaysan lahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa guddidaas baarlamaanku inuu xil iska saaro mudane guddoomiye la aasaaso xukuumadda lagu waajibiyo inay keenaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Helwaan waxaa iskale maxamed qaadir iskale asiga ku xiga waxaan rabaa hoogo yar inay xasuusiyo idin toosiyo. Waa mahadsantihiin labaana si fiican ay uga hadleen. Guddiga shaqadan u darsanay shaqo fiican ay soo qabteen, waqti badan ay soo wadeen. Marka waxaa maaragtay meesha ayaga ma soo gebagabaynin go-aan masma keenin, laakiin waxay noo sheegeen aragtidii ay soo arkeen. Marka lix wasaaradood maaragtay shaqadoodii oo ayaga maaragtay kale u jeediyeen, qaar wax fiican qabteen wasaaradda gaadiidka oo kale, wasaarada kalena wax yar un bilaabeen, laakiin hawsha dhammaystirnay inay noo sheegeen. arrintaas marka dhammaasi weyn ay u baahan tahay dood, haddaan koobno waxa la samayn karaa markaas. Yacnii sidii loo dhammaystiri lahaa taladoodii haddii la raaco, arrintaas jid bay bixiyeen, jidkaas rabna dhammaystirno walaalayaal. Arrinta ma dhammaanin, laakiin macnaha doodeen inta kuma dhammaan karto. Guddiyada wasaaradahaas aabalsanaa shaqo dhammaystir u harsan tahay. Marka waxaan Cabdi Maxamed Qadre waa ku sii wado gudoomiye. Waa mahadsan tahay xildhibaanada sharafta lahayn, way mahadsan yihiin. Marka kooda waxaan u mahadcelinayaa guddigii warbixintana la wadaagay
runtii warbixintaas oo ku ka muuqatay aqoon, xirfad iyo faham wixii loo diray inay si fiican ugu soo jawaabeen, aad iyo aadan ugu mahadcelinaya. Waana markii ugu horreysay guddi baarlamaanka intaan joogay jawaab ku soo celiyey, sharaxay wixii loo diray. Xaqiiqdii warbixin kaliya maysan keenin, haddaan waxbay qabteen iyo sida hadday ahaan lahayd baski inay geeyaan, hadday caafimaadka ahaan lahayd waxaas idil shaqo shaqadooda aheen oo dheerin way qabteen, ammaanay naga mudanihin. Mudane guddoomiye, fahamka aan ka haysa xabsiyada iyo xaaladda guud ee dalka ee xabsiyada hadda waxaa ka waramaama guddiga ka waramay keliya xabsiga Muqdisho. Gobollada Soomaaliya sidaasoo kale maxaabiis fara badan ayaa ku xiran. Muddo 7-8 sano aan ka shaqaynayay dacwo oogista dalka, maxkamadaha mid ka mid a gaar ahaan maxkamadda ciidamada, min laga soo bilaabo koonfurta galkacyo ilaa mataqaanaa ilaa gado, waxaa runtii xabsiyadaas iyakana xaaladda hadda Muqdisho ay ku sugan tahay mid ka daran ayay maxaabiista ku sugan yihiin. Waxyaalaha duruufaha ahna waxay u baahan yihiin xal guuday u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay ka gaabin wasaaradda cadaaladda inay jirto, ha ahaato tabarta ama ha ahaato mataqaanaa faham la-aanta ay ka haysato maxaabiista. Mudane guddoomiye, arrinta ah damaanadda oo qofka inuu waqtigiisa dhammaado haddana damaanad lagu sii xiro meelay sharciga ugu taalo horta marka koowaad ma laha. Sababta maxaa yeele, qofka muwaadinka inuu dembi galayaa meeshan loo soo ogay, dembigiisa ciqaab u dhiganta 15 sano 15 sano 5 sano ayaa lagu xukumay. Markuu dembigaas ciqaabtiisa uu mutaysano, wuxuu xaq u leeyahay isla daqiiqadaasoo waqtigiisa dhammaaday inuu xoriyadiisa helo xaq u leeyahay. Marka ma fahmi karin sabab muwaadinka lagu soo xiray, lagu xirayo damaanad. Waxaa rabaa arrinta miisaaniyadda waa laga hadlay, guddiga waxay soo gudbeen xeer ilaaliyaal magacaaban iyo garsoorayaal magacaaban. Baahi weyn ayuu dalka u qabaa in la badiyo garsoorka xeer ilaalinta ama bahda guud ee garsoorkaba in la badiyo, baahi weyn ayuu u qabaa. Tusaale ahaan, hadda dalka Soomaaliya iyo in badan ka mid a ciidamada waxay ku fideen deegaano hor leh, waxay u baahan yihiin maxkamad. Maxkamadda markay shalay garsoorayaasha hadday 10 ahaayeen, islamaanta ma joogi karaan tirada ay shalay joogeen. Arrintaasna waxaan qabaa xildhibaanada miisaaniyadda soo socota garsoorka dalka inaan ku fiirino in gooni ah loo badiyo, taas ayaan qabaa. Aad iyo aad ayaan ujeedaa wax yar noo harsan, intaas aan dulqaadano, idinku aad u mahadsan. Xildhibaan aamino, xildhibaan aamino, hal qofa noo harsan ma soo noqon karno, waa wax yaro kooban, waan gebagabayneyna suga waqtiga waa weyn yahay. Raali ahaada bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomka iyo xildhibaanada sharafta leh, guddigeena waxaa idinku salaamay salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan rabaa halka inaan ugu mahadceliyo juhdiga iyo mataqaanaa muwaadinnimada ay geliyeen guddiga ee mataqaanaa arrintaas saaka soo bandhigay. Runtii 2 sano baarlamaanka aan joognay waa markii ugu horreysay guddi mataqaanaa isha wax soo fafaastiray oo soo arkay oo kusoo shaqeeyey. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadcelinayaa, ammaan ayaa mudantahay. Gaar ahaan waxaan mataqaan halkan uga mahadcelinayaa xildhibaan Luul oo runtii har iyo habeen u taagan arrimaha xabsiyada. Marka mudane guddoomiye, waxaan si xushmad iyo sharaf leh iyo xildhibaanada sharafta leh aan uga codsanayaa kiiska Muna. Muna way lagu soo laalaabatay. Mudane guddoomiye, waa la socotaa xildhibaan Muna waxay ka mid ahayd iyo aniga dadkii Imbagaati xildhibaan ka soo noqday, dadkii Muqdisho lagu soo tijaabiyay ayay ka mid ahayd. Xildhibaan Muna kiiskeeda mataqaanaa ii sheeg, waxaan jeclaan lahaa oo guddiga inay fiiro gaara u samaystaan oo si dabar oo si hoose ah oo mataqaanaa kiiskaas loo dhexgalo, because arrinta Muna ay ku xiran tahay annagoo dhan waa ka warhaynaa. Xildhibaanadana dad badan ayaa la socda kiiskaas Muna. Marka mudugu mudada guddoomiye, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddigan waxaa rabnaa mataqaanaa ka fadhig noogu soo horreeya kiiska Muna in muxuu ahaa ii sheeg ee mataqaanaa miiska la soo saaro. Muna waxay u baahan tahay muxuu ahaa isha gacan dowlada ayay u baahan tahay, because waxay ku xiran tahay ma dhihi karin waa gardarro, waa garna ma dhihi karin. Laakiin mataqaanaa qof xildhibaan soo noqday oo wasiir soo noqotay intaa inay xabsi ku jirto annagoo dhihin haalay nagu tahay. Marka mudane guddoomiye, waxaan si sharaf leh oo xushmad leh kaaga codsanayaa kiiska Muna mataqaanaa inaad fiiri gaara u yeelatid, ra-iisul wasaaraha aad la wadaagtid, madaxweynaha aad mataqaanaa la wadaagtid, gabadhaas meesha way ku dhibtootay, gabadhaas meesha way ku xanuunsatay, gabadhaas sokor baa ku dhacday, gabadhaas wax walba oo mataqaanaa ina-addinimada ka baxsan ayay mataqaanaa xaalad xun ayay gabadhaas ay ku jirtaa. Marka runtii waxa waaye nasiib darro waaye,
waxaan kale oo mataqaana aan rabaa halkaan inaan mahadcelinta aan dib ugu soo laabto taliyaha cabsiga aad aad uu maadsan yahay marka walaalayaal waad nabadaysaan mataqaana wiil ayaa boqol doolar ugu xirana ba ilaahay dad buu naga dhigay ayaas xilqaamo annagana mataqaana aliiste sida ee mataqaana wasiir bashiir uu sheegi waaye bal annagana kaalaca ka qaadano oo dhakhtarkaas mataqaana ii sheegay tabaaraca u samayno waxnaa aan soo darsano action liyaqaana aan samayno isla maantana waxaan jeclaan lahaa mataqaana guddiga tabaaruca xabsiga ah in halkaas mataqaana aan iska dheerayno mataqaana wilida gabdhaha loo badiyo si mataqaana contribution ugu geysano at least mataqaana isbitaalkaas keliya xabsiga dhexe mataqaana hala dhexe dhibaatada mataqaana joogay eeruuha ishag maalintaas kaalintaasay qaateen marka waxaan jeclaan lahaa guddiga hogaaminaya wasiir bashiir in la sameeyo contribution dhaqsale si aan mataqaana xabsiga mataqaana dhaqtara uga helno tan gobollada mataqaana ee ugu horreysa koonfurta deega inaan tiriba ku dirsiya deegaanada la arko xabsiyada mataqaana ayagaa naftigooda dhibaata ka jirta mar walba mataqaana madaxda meeshaas ayaa taakulaysa aad iyo aada umaadsan tahay aada ku dheeraaday nidana guddoomiye aad iyo aada umaadsan tahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mahadsanid helabaan hertigani waa mahadsan tahay guddoomiye xildhibaanada sharafta leh runtii anu intii baarlamaanka aan joogay hadda guddigan guddi ka qiimo badan ma arkin marka aada iyo aada ayaan u ammaanayaa waxaanan runtii aan rabaa inaan halkan ka sheego xildhibaano badan ayaa waxay yidhahaan guddiga la saarayo iyo hawsha guddi baa loo saaray iyo guddoomiyuhu inuu ku dhiirado saaridda guddiyada oo welibana guddiyo quality iyo tayo leh uu ku dhiiradana sidan ayay maaragtay muujinaysaa midda kaloo raba waxa weeye waxay sharfeen xildhibaanadii soo shaqeeyey oo guddigan ahaa runtii baarlamaanka ayay sharfeen waxaan rabaa inaan aan xuso waxyaabihii shaqooyinka ay soo qabteen waa shaqooyin qaarna inooga baahan yihiin dhammaystir in maaragtay baaritaankooda lagu sii wado qaarna fulin inooga baahan marka waxaan soo jeedin lahaa in maaragtay fulinta qodobadii ay ka hadleen oo runtii aan ognahay inay qodobo muhiima ay ahaayeen maxaan ku yidhaahdaa aan fulin u diro guddoonkuna uu ku ammaanan yahay shaqada inuu sii dhammaystiro maaragtay uu ku dhiirado ammaanta guddigana waxaa ka sii weyn midda guddoonka oo runtii ku dhiiraday oo xusay dad quality leh aqoon leh khibrad u leh shaqada loo dhiibayo guddiyaduna inay saas ahaadaan waa midda muhiimka ah ma rabo inaan wax kale oo hadal kale aan sii galo saacad faanfuurkii baa la joogay waxaan u malaynayaa waa la baxbaxayaaye guddoomiye aad baa u mahadsan tahay ilbaan murjaan anaga aad ka qabsaday salaadii la joogaa waa gebagebeyan waa noo harsan yahay habdhooraha laba kalimo dhahayaa aniga kaa qabsaday baan ku yidhi maxaa usoo kacday iyo ha misaale haw mudane guddoomiye guddoomiye ku-xeenka iyo xubnaha sharafta leh way mahadsan yihiin guddigii sida itaalka wanaagsan leh ee dheeliga tiran usoo qoray qoraalka ribootka iyo macluumaadka dhammaystiran waxaan doonaya inaan xuso laba shay oo keliyeeta guddigu si dheeli tiran oo faahfaahsan waxay uga hadleen xaaladda iyo mashaqada ka taagan xabsiga dhexe markii shay lasoo sheego mashaqo oo duruuf mucayanana wuxuu u baahan yahay go-aanka gaadhi saxa ee uma baahna hab ayuutaa saa darteed marka riboodkan intii riboodda keenaya golaha kii ugu qiimaha badnaa ee ugu dheeli tirnaa ee ugu nasaahada fiicnaa buu ahaa saa darteed marka fulinteedu inay noqoto ajendo qusayo miisaaniyad lagu dhisayo xabsiga iyo duruuftiisa lagu dhammaystirayo in guddoonka iyo hay-adda fulinta oo xafiiska ra-iisal wasaarihi inay iska kaashadaan guddigana ay sidooda usii joogaan inta laga siinhayo
الباب كهبون إلا قد حيو مشاقلا ميشة الله مدكالة إن حبسك ولا ودوغا ظروف تكجرتا حبسك وحواجها وظروفها ودنك كجرة ما دام ظروفها سكو كميديا هاي أصل كوحوها إذا سيدن لوسو بندقو إن رنتي قدوا أما وحي كليهين مرحلة ذا عافمات كدين عيسى يا نلاش دين عيدا يا اسمها دين عيدا بويسو قد بيان سدح ذاس مرك قضب انتي لقاته فلين تيسى إن قدونك بارلمانك يقدقي لإسلاة دبقاله ميسانية عاد أو أين كفر سنهينين ولبا أي كوها بونتا هاي مالها لقيلة يئنو وحكا لكجر حبسي واحد وقتين إنو آد مهم يهي دك حبسي كجرانا إن كذبا كبدينهين نلال كستو بن آدم كوكجرو لونة المامو سيدا وقوها بون إسوغد إلي تريكران عيبتا قصوبة حضي وحجرة دك حبسي كجرة إن سببك لدول أي كجران كوكو آدئسان ندام كارك جحسادة لنا عودة كيمت إيا كوكو آدئسان ديمو إيا دقالة أي قلان إيا كوكو آدئسان دلال أي سكلة أسمعين قفك حبسك كجرائي كموصا متيسان إن حبسك وحوسان إساقو قلم لكن وحمودية هاي مركز تدين على رحمة هذه تدكاس أي جران تدينها كبحنا يا وعند الله أجر كرأسنا يا إيو حديم الدولة سكالاتو ظروفها دو سامح يعني إنه سحي القانتو إن للقبتو تدكا وحيا لها فضفضو تصالي كل كلي هذا قف بحبس دو جرى بقول دولار إن كبدا سنضو قف محسن هو قد ما يستري كرا قف كاس وانا كدا منان كرا وانا كبحن كرا دقع لها سيدا بو الله سيها يستنى ماله لكن سيدا قدق الربوت كيسا سي مسؤولية دي كجرتو هي أدى قدونك قولها هي أدى فلينتو إنا إسلاق عدان سيدا أوكلا إسود الساري هنا إنتو روفتها فلينتو إذا أين وريو مرضا بالربوت إسكا قسو حليو أي أوق روح بغن قدونكونا قدوميها وإن شاء الله أهرنتاس وحنا مسلا إنو فلينتونا وحكيهم قوات كين لها إن قدق سي جيران إنت لقا قاريو فلينتا أهرنتاس وأنبقات كذا. مركا مدن القدوم يعني تسيان كسوكو بلها أديات بدما سنتين قدوم كي يحبناها شرف طلب. ما حسنت الوانا شرف تلا سلي الوانا انت بدا حسين أبرور أنا دك حلي هرين الوانا بوضا حلين هرنتا نوحيو باهان تهي قد قصر الوانا الشيغي وكو أمانيين وصوت الرديان دلقاضة ويشين وقت بدنا يمارتي كبهيين مركا سيدي الجودي على هو كمتي مركا لما جابو هدي مرك برنامج اللو دريك ولا هاوكينو او اجنتن هضو مركاس كدي ايغا لما دي كارو الا والا برنامج كي يدين كسيد مسرع يدين كلاي ولا لما هو شو هيل كودا وكو اجي هاي مالا لمركا سوري جام يا هيل كودا وكو اجي هاي مركا كودي عن ادو اماني هاي سيدي الاسلاكتي يا اختي وقتك الدير ما وقت الدائره كنت لقاتين يوم ميل كستو اردا حسيسه الى يو ان ايو تاغين وان كو امانينا تنتي غدي و هو اها هلكسا داسان دي كرنا مركا وحان دي لها ارينتان هدي ان دود غود ان كو ونو دمهستر كده لو مغاري كارو لي وزاره دود ارينتان حسيسه وزاره الجاري كست غار باي و امانين غدي وح موقدنا و تنتي وان تسين وح قبد كيري إن وحيالك اللوغ باحضو واسورتقل حتى بابك اللوغ باحضو لكن وزارة أسواقو أمان انتهي وحي قدق كعطسدين سفي يعني ايو جوابتي وحاكلا ايغان او جوابتي وحكب هي سيدا نو شايغان وزارة هولاها قود ايضا محباي بلاوضي لسمه واب بلاوضي لكن لسم سعطو او ويلي ماركتي لأغادو السيدا يماركتي المستر كذا لو هيلي كارو وباهم ماركتي ايضا انتهي لابد هذا وزارة دو عنو ملايين ايا guddiga gaadiidka maartay in labadoodii maartay wada shaqeyn kala dhaxayso marka waxaan dhihi lahaa sideedii baarlamaan wuxuu wax ka qabtaa mishiinka golaha baarlamaan ku dhaqaaqo golaha ku dhaqaaqo waa guddiyihiis marka lix wasaaradood meesha taala lixdaas wasaaradood waxay golaha boon tahay aniga aan maartay inaan ku gabagabeyno guddiga gaadiidka salaahan wasaaradda gaadiidka
iyo maarta wasaaradda howlaha guud barnaamijkoodii meel fiican buu soo gaaray waxqabadkooda ku ugu fiicnaatay labadaas oo sidii loo sheegay in maaragtay si dabagalaan aan ku ogaano warbixin wixii u qabsoomay wixii u harsan in maaragtay ayaga golaha keenaan waxaa kala jira wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka wax yaray bilaabeen wixii guddiga ka sugaayey sidii ay rabeen kama helin laakiin waan is arkeen wax yarna waa bilaabeen guddiga arrimaha bulshada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada baahidii laga codsaday wixii u qabsoomay guddigii ka sugaayeen iyo wixii u qabsoomin iyo wixii istaagola ka jira inay ayaga war nooga keenaan ayaga nagala wareegaan hase haddaan laga bilaabo maaragtay ayagana maaragtay ku dabagalaan waana arrin waajibaad dastuuri ah ayaa lagu leeyahay marka taasna waxay noqonaysaa in saacaddan laga bilaabo guddiga aan ku wareejino ayda qoraal ahaan aan ku soo saari doonno hadduu ilaahay yidhaahdo waxaa ku haray guddiga cadaaladda ee wasaaradda cadaaladda waxaa laga rabaa iyo qabta arrimaha diinka wasaaradda cadaaladda wasaaradda qabta arrimaha diinka waxaa laga rabaa in culimaauddiin dadkan ku tarbiyo arrimaha diinta kuwa la qalday maskaxdooda oo xadjiriyaasha ka yimid iyo kuwii sidooda u akhlaaxunba dad culma ah oo tarbiyo diinta bara inay u sheegaan laga codsaday sidii guddiga noo sheegeen welina ma geynin taasna waxaan ka namnaa guddiga oo awqaabta arrimaha diinta noo qaabalsan guddiga cadaaladii guddiga awqaabtaba wixii dhinacooda ku maqan ayagan inay maaragtay saacaddan laga bilaabo waxay saaran yihiin ayagan dabagalkaas sameeyaan wasaaradaha waa intaas wasaaradda howlaha guud wasaaradda waxbarashada caafimaadka gaadiidka cadaaladda awqaabta arrimaha diinta wasaaradaha waa intaas waa maaragtay marka guddi kasta wasaarad kasta aniga guddiga noo qaabalsan waa soo wadaa waxaa kala ku soo dareen guddoomiyaha gobolka banaadir waxa si gaar ah ugu codsadeen taasna ayagoo guddiga arrimaha gudaha iyo maaragtay barnaamijkaas waxaan rabnaa ayagana in ayagoo wasaaradda arrimaha gudaha ay la kaashanayaan wixii ka awoodan gobolka uu bixin karo iyo wixii awooddiis noqon weyso hataa maaragtay yacni oo ay federaalka ugu baahanayaan ayagana baahidaas maaragtay guddiga wasaaraddaas guddiga arrimaha gudaha ayagan taasa laga rabaa waxaa muhiim ah sida helsitaa lagu soo jeediyey guddiyadii wasaaraddii ay soo arkeen kuma jirta wasaaradda maaliyadda laakiin maaliyaddii baaxadeeda timid taasna waxaan rabnaa guddiga maaliyadda miisaaniyadda hadda lasoo wadaa barnaamijkaas guddiga arrimaha guddiga maaliyadda waxaan leenahay in barnaamijkaas habsiga maaragtay iyo garsooriyaasha la sheegay oo dhaqaalo loo yahayba labadaas miisaaniyadaa sidii looga soo dari lahaa guddiga maaliyadda wasaaradda la kulmaan inta wasaaradda lasoo gudinin ka hor walaalayaal waxaan isleeyahay inaan saas u wajahno guddi kastana waxaan ka rabnaa sidii guddigan u soo shaqeeyey inuu waajibaad u soo guto naguna soo celiyo saasa ku gabagaboon kartaa arrintan marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin arrintaa mase qaadanay labaana sharafta leh aad aad u mahadsan tihiin saasaan guddigaanan ka warsogaynaa guddi kastana qoraalidiin waa soo saaraynaa sheekeena maanta saasa nooga celin yahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin asalaamu calaykum